hawshani ma aha hawl bilowa marka 4 sanadood hore ayay soo socdeen 4tii sanadood hore ay soo socdeen een waxa runtii ay keensatay inay ardaydi maanta ay galaan 54 hablood oo dhameystirtay inay galeen jaamacadii insha Allah ta'ala waxaan maanta daah furaynaa 57 kale oo maxaaday hablood oo idinku tiidiin tusaale oo 10kiinan arday ee ka kala socda labada dugsi iyo dhammaan dugsiyada ku kala yaala ee gobolada ee Baran, Senag, Sool, Buhole, Saraar, Burco oo Togdheer aan idhaahdee gobolka Oodweyne, gobolka Saaxil, gobolka Marada Jeexo inuu joogno, gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Hawd iyo gobolka Salan. Dhammaantoodba deeqdan ama kaalmadan waxbarasho ee hablaha la siinayo 57kaasi dhammaantood buu gaadhaya. Tiradu ha yaraato, laakiinse tayada ayaa maxaaday, tay ayay leedahay. Waayo ardaygii laga soo kaxeeyey gurigiisa waxa uu dhammaysanayaa 4 sanadoodba wasaaradda waxbarashada oo ay ka caawinayaan hay'adda African Education Trust ayaa mas'uuliyadeeda qaadaysa. Runtii waa farxad xafiiska gender-ka waxa uu ah iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashadaba in hablo kolkii hore aan ku jirin systemka ama aan soo gelin dugsiga sare aan soo gelin inta loo yeero in la fariisiyo iskuulkii dabeetana ay bilowdaan ay dhameystirtaan runtii waa wax anaga farxad noo ah turucan waxa weeyaan waa ma aha mashruuc ballaaran oo muxuu ahaa lacag iyo dee adduun fara badan leh laakiinse faa'iidada uu leeyahay baa ballaaran oo waayo waxaa lasoo saaray arday ardaygaasna la rabaa in fiigiisa iyo maxaaday buuggiisa qalinkiisa laga bixinaya 4 sanadood oo u dhiganayo waxa sidoo kale aan iminka halka lagu gudoonsiin doonaa oo agaasimaha guud arday kasta ka gacanta ka gelin doona sanadkii uu soo waday ee u dhiganayay fiigii uu ku dhiganayay ama lacagtii uu ku dhiganayay ayaa maxaaday lagu gudoonsiin doonaa runtii aad baan ugu farxsanahay inaanu wajigii hore ee mashruucaan si fiican loogu najaxay kii labaad uu laban laabay oo haddaad sanadkii 4 sano hore aad eegtaan 54 arday baa wax la siiyay oo barnaamijka ka faa'iideystay iminkana 57 arday baa ka faa'iideysanaya kan wuxuu kaga duwan yahay kii hore oo cajiib ku yahay kii hore Hargeysa kaliya ahaa kan laakiin 14 gobol ee Soomaaliland baa u gaaray scholarshipka waxaa bixisaa Foundation Zebra Trust ayaa deeq bixiya AAT-na waxay leedahay maamulkeeda laakiin hirgelintiisa iyo socodsiintiisa waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada khaasatan waaxda jenderka oo runtii aan jeclaan uga mahadnaqo oo lafdhabar u ahayd sanadkii horena ku dadaalay in la gaadho ardayga ahayd in la gaadho scholarshipka marka la idin siiyey anagoo ardayda la hadlaya inaad muujisaan inaad u qalantaan waa arrin aad u muhiim ah waxaanu idinka rajaynayaa haddii ilaahay idhaahdo inaad xaqiijisaan inaad kaalmaha hore kula baratantaan ardaydiina iskuulkeedu kula jira inaad waxbarashada u goodaan waxbarashada aynu bixinaynaa ma aha mid jaamacadeed ma aha mid dugsi hoose waa dugsi sare specifically ardayda waxaa lagu bilaabayaa form 1 waxaana loo dhameynayaa form 4 marka bubra ka baxnaa waa bakayla qaleena arday waxaad horkac u tihiin oo qoladii ka horeysay maxay soo gaarsiiyeen 57 idinkana waxaa la idinka rajaynayaa haddii la ilaado inaad horkac u noqotaan oo aad wax soo kordhisaan wax kale idin kama rabo in wixii la idin weydiiyey la idin qabtana qabataan imtixaanka iskuulka inaad meel ka gaadhaan wax qaban kartaan idinku wax kale idinka rabaa ma jirto insha Allah waxaan rajayn doonaa marka inaad sidaa yeeli doontaan waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta runtii ardayda u heelan mar walba garab taagan iminka danihii kaleeto ka soo yaaceen maanta ka yimaadeen in hor fadhiya jecel marka inay caruurtooda meel gaadhsiiyaan runtii waalidiintan aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska markii eegtay caqabadaha waxbarashada hablaha ka haysta ayaa waxa soo baxday inay caqabadaha ku jiraan in hablaha gaadhay dugsiyada sare ay qayb ka mid ay ka reebto iyagoon haynin awoodii ama fiigii yaraa iskaga bixin lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyadoo taa ka duuleyso ayaa hay'adaha la shaqeeya waxbarashada waxay had iyo jeer u weydiisaa deeqa waxbarasho hablaha dugsiyada sare kuwa hoose dhexe waa bilaash oo iyaga lacag lagama qaado
مرکا کنن و حکمی دیهایون دقت و حبرش شنید تدابات کابلده قبلده کودیمی قبلده دل کردن و حقیب کیهینون دقت و حبرش و سردو قندین سیاحت با وحی تل که ده ای بحناش دقت و حبرش مرکی هر هرگیسی کو کم نید مملکت سردو حبرش ده عصب ایا گوان کالها این لدیقسیو هم لگارسیو قبلا دارن. سی آرده ولی با چانس و هلا. هوا یه راده چانس کلی هی. خلا کلمات سگونی می‌وحیان. آردهش شنی توان شنی تدبات نارده. آکه خلا سعده قبلا دا. چی میرد سمالن. می‌برن. لابو حاله لسیلع. ول سینه مرکا حبارشود دیقسی کسره لگ بحنه هم لگ عاونیو. ای برنامش کن کوک کوک هفسه هی. این بدن بسیار سعودی. فیز کیسی کلام که بلاب میاد سندوکسیت کن، و جدید نوعی تمر که این حبله لاسیه مرکا فرصت یا خوبرتان. الله سعوتان دوکسیه نسرین تبدیل عقب لقادا و سیاسی دی نوعیان دوکسیه دو صد حاب بلاشه، لکی دوکسیه سر العقیر بلقادا نوعی چرا آردن فربدن، یو والدین فربدن آدن یرا، یه داد درفک کل دوونه استان، آنو سامحین مرکا نلاشو. اما وایو سامحین حبرش دستی وطن نسردهان و حناگو گان مرکا این دمان عید کستو مرکا اوبهان حبرش دام حقله مرکا حبرش هلان عید کستو نگا عوانی سر مرکا ونسود وینا فوندیشن کسبر ترست ی افريکان ادیکیشن ترست لودا وانو مهندن قنا سال دین شیعی سبر ترست و قوی سوین لمانو وین لودا لمانی مرکا نکه یه گفته از خواب مرکا وحی کعویان مرکا حبرش دا آردیدن داد که نمرکا ریز شمال هنی یکونا گن عصت دا مدت کن قله است یکونا حال مرکا وگو باقی نه این مالگش کس میان حبرش دا و حالا مالگش دا حقوق قلسن مرکا رو تو حبرش دا حقوق قلسن و ای مستقبل کیو بحی و دکی دوین مرکا داد که وحی استو قدر ماه داد که نه حتی اسکد میدال که ه دقلو زی اسکد حلحات کی حال ارده داد که بیسو و حوی قرن نباد قف کم حالی رگ ورو حبرا اما قف که اینا وحبرا دی قرن نبود حبروین نظام کلا صح حلی ارده نه نظام مرکا ان ترانسپرنتیه و نه من مدوی کشورین و که قیق قاتم مرکا واحده ان شندر که یوگ دمیاش حبرش دیگه ولاد یه معمولیاش اسکولی دارن توی که قیق قاتن داد که کوه بنا برند تیلا صبح حلال کن لکهانی و حالا رجین آمریکا ایدو کن کفایی ستن یعنی نگو سردهان و حالا نده برای میشکن تاجر کستون نگو بهای ون تاجر اینا و حالا رجین نداد که کلاه کت کف قاضی نشود وینو ادیا دو مرلوادی مرسد حدود کم هنگ قناعت کست کف قاضی